guurtay maxaa ku soo raray? Waxaa isoo raray labadii laga ducaysan jiray col iyo abaar baa isoo raray. Col iyo abaar degmada ee Hobiyan la yiraahdo iyo nawaaxigeeda aan ka soo guuray. Dhibaatadana qabatana Ilaahay baa loo sheegi karaayo. Dad bini aadama Ilaahay inuu furay wax uun kaalmaa moogiya dad bini aadama nagama kafayn karo. Gaadiid baan weynay, lo' markii hore naga dhammaatay, colkii baa misaan loo daba maray. Dagaalo badan iyo mashaakilo badan oo aana tabar ahayn intaasaas ka qabsatay. Ilaahay baa naga caawiyay, nagana caawin doona, laakiin dhowr abaarood, saddex abaarood waasmay. Abaartii hadda dhoweed aniga waxaan tirshay gabay. Ilaahow adaa daa'imaho deequ ku agyaali, adaan diyiinta iyo dirirka dowga tirinayni, adaa deequ ku waasacya labada daaroodi, dalkeennaan duruu lagama hayn labadii daaroodi, waa laga dalaabo, waa qoys dab laga qaato. Dadibaadiguna deeq kuma haye, waa dan huru waaye. Haddii aan doo dhucin dadkaani waa islaba yaale. Allow dayrta loo dii, adaa dahan sidaadii. Gabaygaasaa tirisa afartaa dareeshay waxaan darafka raacsiiyey awlkii la daran doorin jiray. Dabar go' weeyaane nin dameer la moogiya, lawaa dabar nin qaataaya daafaha waxaa wada baktiyey. Dabarladii geela dugsi iyo darsina waa ka tagay dibirkii aan joognay. Gabdhihiina dalaaq baa ku dhaco, waa la dayriyey. Haddiise aan duura u dhicin dadkaani waa isdaba yaale. Allow dayrta loo dii, adaa dahan sidaadii. Waxba se gabaguyuu ila durkin ee waan dab rahayaya nin dib jiray, nin daaciyey, ninkii duya ka ildaatay, nin dukaama haysta, iyo ninkii hay-addaba raacay. Ninkii aadayda waa ka darankaad ka dayriday. Ninkii aadayda waa ka darankaad ka danna laysma dheera oo dadkaani waa isdaba yaale. Allow dayrta loo dii, adaa dahan sidaadii. Aamiin. Horta gabagaasaan tirshay, Ilaahayna waa noo aqbali doonaa. Ducada Ilaahay aad barido ama ha kuu degdegto ama ha kaa dahdee, waa la helayaa, waa qaawannahay. Meesha hadda aan fadhino waa kuwa lix qoys baanahay. Hadda halka lix qoys aan ku rarnay, haddaan lix qoys ka daadinay ma u jeedaan wax yaal. Hadda dameer baan soo wadanay. Markii dameerkii aan soo wadanay arigii buu naga laayay, dhexaan isaga tuur. Markuu lix ariyo baktiyay aan waxaan idi halkaasaa maaragtay xaalkii noo marahayaa. Ilaahay wax adduunka iyo dadka muslimiinta iyo wax alla wixii hay-adaha iyo wixii yacni deeq wax bixineed iyo ninkii xataa beec mustar iyo ninkii xataa arig u cayilan yahay oo naga ro taageeraan uga baahan. Dowladda Puntland iyo dowladda dhexe oo federaalkana waxaan ugu baahanaynaa. Dhibaatada way ka warqabaan, dhagahayay ka qarsan, kaba qarsan mahayaane oo indhahayaan la iskaba tiri mahayaane. Waxa dadkaa waa dadkoodii. Aniga hadda halkaas aan ku joogo hal neefo irmaaluguma waakaasfiirshashaagwaabigays wallaa cadays loo arkini hal riyo walaan lagu cadaynadadka deegaanku haddaba waxay noo bilaabeen biyo dhaamin, bacahaas hadda waa noo dhiibeen. In allana wixii ay noo garikaana waa ka rajayna. Waxaana leenaha xataa noo roonaada, noo sii roonaada xataa leenna oo intaasa nagu adkaysanina wixii raashin. Xataa dharla waa u baahanna la huwdo, ustayaal waa u baahannahay, gogol waa u baahannahay, sijaad waa u baahannahay. Wixii dhan waa maqan yihiinba. Gaadi hadda haba sheega dameerkiina xataa waa naga haray, ka guuri mayno halkaa. Gaarigii aan soo raacnay lacagta aan ku soo raacnay tirada weyn leh oo halkaana keenay jajidkuna dhigay. Dee run asagoo bir run uu leexinahay dantiisii maaha, waa dantiisii u raacda. Ilaahay ha idin taageero. Adduunka waxaan u sheegaynaa hanala ka soo gaad, hanala ka soo. Asalaamu calaykum.